Assalamu alaykum kulanti wanaagsan xiyaar ay ku soo dhawaada Hanoolaato subax wanaagsan saaka barnaamijka gudahan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha la xiriira fanka Soomaalida waydan dambe marka la eego waxa aaladaha casriga ah ee muuqa iyo codadka baahiya waxay keenan in aan la qarin karin awoodo badan oo bulshadu ay yeesheen gaar ahaan marka la eego fanka oo sida muuqata noqday waxyaabaha faraha ka baxay walaa way jiraan dad si togan uga faa'iideysta halabuurka farshaxanka iyo hibada ee basiyay haddana waxa jira dad aan tiro yareyn oo si fool xun uga faa'iideysta saaka waxa farxad ah in barnaamijka uu marti noogu yahay Xuseen Shiraac yar jacal oo halkan la fadhiya Xuseen markii hore ku soo dhawaa Hanoolaato su'aashu ugu horeeyay waxaan jecelahay in ku weydiiyo noqoto maxaan ku macneyn karnaa maanta fanka Soomaalida waa mahadsantahay markii hore ayaan le aad baad u mahadsantahay casumaada aan marka ahayn labada ahayn ee casuntay qadamadan waan ku mahadsantahay waxa lagu micneyn karaa fanka sidiisaba waxa wada bulshada ayaa fanka wada bulshada xaaladda ay ku sugan tahay iyo nooca ay yihiin waad ogtahay dagaalkii markuu dhacay oo uu dagaalkii dhacay wax kasta ayaa lumay waxa lumay xishoodkii waxa lumay kala dambayntii waxaa luntay qadarintii waxaa luntay ismaqalkii waxay noqotay hirig iyo hirig oo dadkii waxay arkeen iyadoo la isdilayo iyadoo xoog la ysku maquuninayo iyadoo laysbaacsanayo iyadoo layska oysiinayo ayaay arkeen marka meel walba waa laysku haystaa meel walba marka sidaa darteed fanaaniintii markaas soo kacday ee xilligaas soo kacay maysan arkin nidaam maysan arkin waaye yaa markaad eegto marka qaladka jira marka la eego hadda maanta fanku ma maxaa ka mid ah qaladaadka jira ee fanka ka jira qaladaadka jira waxa ka mid ah iyadoon wax la yiraahdo ixtiraam uusan jirin oo micnaha qofku wuxuu waa inuu qofka fanka kaga horeeyo ixtiraamo waa in micnaha dadka abwaanada oo dadka heesaha u suubiya la ixtiraamo waa in micnaha laysmaqalo haddii ismaqalkii ayaaban qofkani markuuba soo barbaarayba ayuusan arkinba meel la ismaqlayaba haddana marka bay-addii iyo dhulkii iyo dadkii aad ku dhex noolayd ee fanaanku dadka ayuu ka dhex yimaadaa marka fanaanku indhihiisu wuxuu ka arkaa iyadoo layska cabaadinahayo dee marka isagii laftiisa fanaankii kale ayuu ka cabaadinayaaba fanka marka la eego ummad markay fan leedahay fanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummaduhu ilaashadaan oo waxa la yiraahdaa ummad markaa rabtid ilbaxnimadeeda waxa la eegaa dhismaha se wax u dhisto waxa la eegaa se wax u kariso waxa la eegaa se wax u muusig u garaacdo ama fanka u leedahay fankeena ma ummaddu fasahaadiya mase ummaddu dhisa fanka waxa weeye fanka sidiisaba haddii wixii fasahaad ah wax fasahaad looma baahna laakiin waxa weeye fankii wax ma fasahaadinayo qofkii ku jiray baa dhibaatada wada fanku waa fank waa heesi waa heesi alifaad waa alifaadii laakiin qofkii fanka soo galay ayaa wuxuu ka yimid wuxuu ka soo galay madax madax ayuu u soo galay fankii sababtu wuxuu ka yimid bay-addii uu ka yimid iyo waqtigii uu ku soo aaday ayaa waqti fawla ahayd markaanu ilaa iyo 91-kii ilaa waqtigan xadirka dadkii fanka soo galay waxaad moodaysaa in dadka qaarkood fanka u soo galeen micnaha stress haya inuu iskaga biyo oo kale uusan u soo gelin fanka micnaha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu yahay isagoo fanaan ah oo heesahaya oo heesa qaadaya ayuu wuxuu ku jiraa bad kale wuxuu gelayaa siyaasad wuxuu gelayaa dad inuu caayo wuxuu gelayaa inuu qayliyo wuxuu gelayaa in uu deegaanka markaas uu ku noolaa uu isagu ku nool yahay ayuu moodayaa waxaan maqli jiray jiirhaan ku weynaaday fanaan baa meel buu ku nool yahay meeshaasuu moodayaa adduunka inuu yahay xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha mamaag guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi hoos waxay ku leeyihiin jiimkooda wax u dhammana ma jiraan waxaa ku xiga moolka weynaayo ekeyi iyo moolal badan ilaa waxaa ku taalla 200 oo dukaana ku taalla dhinaca kale laami ka saaran yahay marka waa xaafad saatan u eg isha macalin way haddaan fasirno marka maanta dhaqankaad ka yaabtay fanka ka dhex jira maxaa ka mid ah tusaale ahaan hadda soo qaato waxaa ka mid ah dhowr waxyaalood baa ka mid ah laba waa tiro badan yihiin waxaa ka mid ah inaan marka ugu horeysa anigu hadda abwaan baan heesaha suubiya iskaba dhaafaysa qaadadan iskaba dhaafba
dad fara badan oo dhalinyaro fara badan oo ugu yaraan 10 gaaray oo fara badan baan soo saaray anigu wax qiimeyn oo qadarin oo maanta aan ka hayno ma jirto anigu in la qadariyo qiimeyn maba ma garanaysa ma ciil qiimeyn waxa ugu wacan marka waxa ugu wacan qofkaani fanka markuu soo galayba nidaam kuma soo gelin waa iska soo galayde waxa weeye marka markaan anigu qof soo saarayo oo hees u dhiibayo waqti ay ku dilayoon lacag ima siinahayo qarash kuma bixinahayo micnaha isagaan qofkii caawinaya wixiiba qofkii u baahan yahay hadhowna waxa kaa soo gaaraysa dhibaato taasaad marka ku ogaanaysaaba adoon meel kale aadin anaaba ku dhahayaba waaye xuseen shire markaa sidee fanka soomaalida maanta jira loo wanaajin karaa inkastoo qaran jab weyn uu dhacay oo wax walba ay fasahaad ka jiraan oo siyaasadii fasahaad ka jiro ninka siyaasiga maanta uusan siyaasi ahayn aan ummad siyaasi aan ummada midayn karin waxa siyaasi ma maha siyaasi daha fanki saxaafadii wax walba fasahaada ka jira gaar ahaan hadda fanka hadaan u imaado sidee lagu heli karaa fanaaniin la mid ah fanaaniintii ummadan soo martay ee sumcadda iyo magaca lahayd ee qowminimada iyo qaranimada iyo soomaalinimada u taagnaa dad la mid ah sidee lagu heli karaa xaqiiqiyan arintaas arin adag weyn si lagu helo way adagtay waxa hadii wadanku uu hagaago oo nidaam loo suubiyo oo hay'adihii iyo kala dambeyntii ay soo noqdaan oo fanaaniintan hadda meelahan iska yacyaacaya wadanka intii lagu celiyaa fanaanimadeeda na tusbal horta mikrofoonkaas qabo hees bal adiga horta lagu yiraahdo bal hees oo codkaagana maqashiyo tartan adiga waa in kulligood oo dhan say u badan yihiin lagu celiyaa inay tartamaan dee oo codkooda oo banaanka yaalla ay haysaan bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo magaci ah daahir cali kulmi ana gudoomiye alfatrast alfatrast waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka fadlan nacaawi fanka waa hufnaan waa dhaqan waa asluub waa anshax waa dad muraayad ummadu ah waa sax maxaa ka dhigay dad xunxun inay noo garaan waxa weeye hadda adigu fanki baad iga wareysanaysaa laakiin haddii waxa la yiri dad baa qayliyaa la yiri saa la yiri war masaajidkana geliya masaajidkaba qaylidu ka yeeraysaa haddiiba dadkii diinta xukumahaya ay yihiin dadka had aragtay ee sidaa arka wax yeelaya ay yihiin maxaad u malanaysaa fanaaniinta marka haddaad aragtay ninkii siyaasiga ah adduu saas yeelayo fanaanku dadku la mid yahay de marka meel walba fasahaadku marka annagu keliya hadda fiirin waad ka war haysaa wariyaha tahay waad ogtahay wariyaasha dagaalkii markuu dhacay 2000 oo wariyaha soo baxay jaamacadday ka yimaadeen iyo waxay soo barteen iyo saxaafadday wax ku soo barteen iyo cilmiga barteen iyo waddankay ka barteen xagee buu ahaa iyo bulshada wax u taray waad aragtay nin walbaba markii waddanku kale oodnaa nin walbaba tuuladii uu joogay meesha uu joogay ayuu warloodkii joogay wariye u ahaa waa kan hadda waartay waa aragtay dhibka ay ku hayaan ummadda iyaguna way isla wada socdaan marka fanaaniinta iyo wariyaasha iyo wadaadadii iyo meel fiyo ma jirto marka fanaaniintu waxay ka mid yihiin dadkan qariiban de laakiin bulshadu waa marqaati kuwa shalay jooga iyo kuwa maanta jooga qof kastoo soomaaliya maanta bulshada hadii la weydiiyo way ogyihiin qof walba wuxuu galay iyo wuxuu bulshada u geystay wuxuu u taray waa run taariikhda qormeysa waa run wey maxaad is leedahay maanta qof walba taladaa siin lahayd bulshada qaybtu doonaa kaga jirto waa mahadsan tahay marka ugu horeysa horta 40 sano ayaa horta qariibaad u jirtay dadkii waagii fanaaniintii hore yaqaanay qaarna way dhinteen qaarna way gaboobeen dhalinyarada hadda marka ilaa 40 jirka ah ilaa 20 sano jira fanaaniintan madaxa ku taagan ayay la qabsadeen waxay moodayaan marka in fanaaniintu saas ahayd bay lafteedu moodayaan marka 80% dadka hadda nool oo nool hadda waa dhalinyaro sababtu waxa weeye waddanku markuu dagaal ka jiro qofka isagoo stress buu dhimanayaa dadkii waaweynaa sidaa darteed waxay la qabsadeen fanaaniinta noocaana hadda marka haddaad tiraada hadda magool dhegayso magoolan ma raba inaan dhegaysto kuleeyo qofka dhalinyarada waan aragnay ma garanaysa haddaan irina dhegayso maxamed mooge sidaasoo kale leeyihi waxa weeye marka waxaan ku talin lahaa waxa weeye hadday caanadaataan kolleyba dabadaa la qabtaay waxaan ku talin lahaa war walba inuu isagu saxsaa qof walbaba haddaan adiga hay-ad xukuntaa jirin oo maxkamad lagu soo taagayn oo aan lagu dhahaynin fanka ayaa lagaa saaray aan lagu dhahaynin adigu is aruuri oo istoosi oo fanaan oo istoosiyo waxaad waxbaro akhlaaqda baro nidaamka baro edab ku soo gal fanka waad ku mahadsan tihiin fariimaha joogtada ah ee aad inoo soo dirtaan haddii aad rabto inaad ra'yi ama faallo inoo dhaafto
فضلا استعمال قيبتا بلشدا كومينتيغا اي يوتيوبكا اي عن صور اغنو حدبا موضوع برنامجكا انتا ينان هودا سوغلين مهات ساني قودهان برنامج كينا ساكا انتا ايان كسوغا بقبين ايا وحمرتين نوغوها ابوان حسين الشراع يا رجعل او برنامجكا ساكا نقال قيب قلي انتا ينو مركلا كل مدونو ويان حسين عبدي او انتا ايو كل عفايا سيدا ايو نبت قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليا هنوراتو waxaa idin ku soo dhaweynay dukaankeena cusub oo Gulen Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Anagu dadka naga Soomaaliyeed ugu xilaneena rugta laga soo saaray dahayda ay ka soo baxaan ka soo qaadanayna uu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.